بسم الله. عبد الرزاق نور او اه كوتش ام هان لدري كشق يا حفيزك اي تي او ماتش او بي شيستا وحان او ميسان ربعينا ما انت بدك ورق لنا ان حفيزك عن اي تي او ماتش او بي كويا لشيستا ايسا في شيس غوتن ترتينية بي وان بيجن المدو qiyaastii 8 sano ah laga soo bilaabo 2014kii in aan bishan May koodeedii aan ku soo wareegnay xafiis cusub oo ku yaala isla wadada Isa Fiusis Gotan Nitton soddon iyo sagaal ayuu ahaa nambarka awl hadda 19 aan soo degnay waana qayb ka mid ah Comfort Hotel Shista muddo 8 sano ah oo aan degnay Isa Fiusis Gotan Trentinia Bay waxaan maanta u soo wareegnay kooda May 2022 Isa Fiusis Gotan Nitton ama Isa Fiusis Gotan 19 qaybta hoose ee Comfort Hotel. Waxaan runtii intaas oo aan deganeyn xafiiskaas qiyaastii waxaan soo haynay 1700 qofood oo xafiiskaas soo maray haddeertaan oo qiyaastii 200 ka badan ay nagu qoran yihiin. Waxaan ula soo wareegnay macaamiishaas xafiiskan Shista Comfort Hotel. Marka waxaan rabnaa dadka macaamiishanada oo hadda kadib noo baahan inay soo raadiyaan xafiiskan cusub ee Isa Fiusis Gotan Nitton inay naga soo raadiyaan. Gacmo furan ku soo dhawaada, sidii baan u joognaa u shaqeynaynaa. Dadka shaqo la'aanta ah oo shaqo doonka ah ayaan u shaqeynaynaa. Hawsheeni waa socotaa maantaydan oo taariikhdu tahay 9ka bisha May, 2 qof ayaa shaqo geynay oo shaqo bilaabay. Hala soo dhawaado shaqadii shaqo ka wanaagsan xafiiskii iyo xafiis kale oo ka duwan. Soo dhawaada, soo dhawaada.